degmada Ibrahim Qodduro saaka laga filiyo olola balaaran oo nadaafadeed sidoo kale ay barbar socotay wada banayn iyo dhigista arrakaawo wadooyin laga hirgelinayo degmadaasi Ibrahim Qodduro ayaa waxa ololaha nadaafadeed si weyn uga qayb qaatay ciidamada dabdabiska Soomaaliland qaar ka mid ah shirkadaha iyo dadweynaha ku nool xaafadaha kala duwan ee degmada Ibrahim Qodduro ololahaani oo u horkacayay gudoomiyaha degmadaasi Maxamed Salaan Maxamed oo ku magac dheer Subeere ugu horeyna waxa halkaasi hadal ka jeediyay xubne ku hadlayay guddida horumarinta ee degmada Ibrahim Qodduro mas'uul ka socday shirkadda Afkal iyo qaar ka mid ah dadweynaha ku nool xaafadaha laga fooliyay ololaha nadaafadeed magaalada Hargeysa u nadiifiyay halkan aanu joogno waa degmada Ibrahim Qodduro oo aanu maanta ka hawlgelayna olola ballaaran oo isku soo baxay degmadii dadweynaha oo dhan iyo shirkadihii shirkadaas ugu weyntay shirkadda Barwaaqo oo qalab aad iyo aad u fara badan keentay marka walaalayaal waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyay qashinkii Hargeysa imka uu ka dhamaaday inta yar ee meelaha ku soo tuurtuuraysan waxaan leeyahay war xisho oo gurigaaga meel ku qabo gaariga ku imanaya shirkadaha ka shaqeeya haddana xataa bixin kareyn adeer ku rid dawladda ka bixinaysa wadadan waan waxaan u joognaa wadada halka istaanka xaraawr ku dhamaado wadada laamida ah ee cusub isku xidha 200 ilaa 250 ka wadadaasi oo aanu saak u bannaynay jidkan oo ilaa iyo xagga u kaca dhinaca galbeed ilaa dhinaca bari aanu bannaynay oo haa jid hore u xannibnaa maanta waxaan ka qayb qaadanayaa gantaalaha anagoo ah shirkadda Afkal company aanu ka qayb qaadano ololaha ma hadda hore ilaahay baa leh ilaahay baa u sugnaatay ma hadda labaad inamadayada noo shaqaynaya ee habeenyo maalin u taagan inay nadiifiyaan ayna hagaajiyaan ayaa leh kow uu ka yahay Maxamed Salaan Subeer oo degmadii la geeyaba iftiimiya oo dhalaaliya oo waxtarkiisa iyo waxqabadkiisuba nin ay muuqdaan hoose haddaad tihiin waxaanu nahay qolada deggan halkan aad ugu timaadeen xashiiska iyo gudaafada waana soo duldhigaa xaafaddu rag ma laha waad ku mahadsan tihiin gudoomiyaha degmada Ibrahim Qodduro Maxamed Salaan Maxamed Mr. Subeer oo isaguna dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ololahaasi nadaafadeed waxaan leenahay degmada Ibrahim Qodduro dadweynaheeda waad mahadsantii sida dhalinyarada guddiyada horumarinta guddi hoosaadyada horumarinta ciidanka dabdabiska shaqaalaha degmada Ibrahim Qodduro guud ururada haweenka guddida nabadgelyada booliska dhammaantood waan idin mahadnaqayaa sidaynu hawshan ugu soo diyaar garownay ololaheennu laba meelood buu maanta daahiran yahay waa xaafadda Guulalla iyo xaafadda Xeedho ama Gantaalaha eeriyada waqooyiga xigta iyo eeriyada koonfurta xigta degmada labadaa meelood baan isu qaybinay waxaan halkan ugu mahadnaqayaa shirkadda Guuri Barwaaqo Axmed ninka la yidhaaha muxuusika ah aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa halkan aanu taaganna waxa weyn xaafadda Sheedaha waqooyigeeda halkanna waa Gantaalaha kasoo sokeyso bariga Gantaalaha laamida Gantaalaha wixii aggaa kasoo xigay intaasaan ku jirnaa waa adiga arkay waa wada laagmidhan cagafta meel ay maay noo martay laala dadweynaha waxaanu leenahay la suga shirkadda Kibis ayaa idin imanaysa qashi kale laagta ku rudaysaan ee halista idinka idinku ah gurigiinna kan yahay dekadaaya oo maalo walba dacdi idin imanaysa marka dambe garaax baa iman doonee hala tabaabushaysto.